بسم الله الرحمن الرحيم ما يبني سورت قلي ورئيسي انتون الوالدن او نقد كتلافن كونو كل هريرن او ديالكي بيلا ايلاي او دي كوميد او شرجرا ايدك او بدان مقالة مقدشة قد كتلافن كونو كل هريري نبادون كيا او غورنتي ما يورسدان شركين جرا ايد ما يكساب سناي بسم الله الرحمن الرحيم ادغو عيد المحسن شركة والكدر جنيا ولكن سابسنا عين كل ورور بسبب اللين سبب شيء أنا يوم أنت قرب ما يكون قبل أنا ما نملك هذا الآن سبب لنك هذا لي والجرا أو حقيقة إنه معنا لنك هذا لاي كل بعيد هو سدنا كتير جنيه وأنا ده ومتى دعمنا مبدأ تورشيك ساعته تورشيك يا كيف هايني ولي هناك الكلم ليه ولي ميلك كسادي ليه ولي كذي إن ورنا أمتنا أفتيننا والمهم هو خاصة أنما بها نبدأنا دي بالعلي كملة وقف كملة وها مركا إن كور بينا ورسيد ميلي عليهم ونا لكلمني غير عام لكلمني إن أمتنا أفتيننا دلا ما عرفنا سوشيال ميديا كهذا لاي أول ميل إنجرنا أو هاين كشغلين أو لي مارن والبدن أو مارن أو متن عقد إلى هين أجي كبين شغلين أجرم تاس نهوب مارن رنتي هانتي ونن هذلنا هذلنا تكار جو سرادة نقول كان مراجي ودي أنا دو سوشيال ميديا كهذا غورو doorashada ka warbiyay ama ka hadalay dadka qaar deegaanka kamida ama qabiilada kamida ee walka sheegay sidoo san sheegay in jirna adeegada nan ka saraysanayn kontol ka fog yaan sheegan umada marka hadalka guurow erey oo ada dadkan afteenada fadaas ku been sheegi may runtii su'aal fayno su'aalana baahanna oo geegantii umadta yan afteenay oo umadtiiga wal og yaa haddana wala berjo inay leen sheega waajib guuro horta gudada federaalka ayaa ka mid ah qabanqaabadii hore la dadkii la kulamay dabaayada la kulmiya dabaayada la kulmiya kamid hayni bayda hotel ka leey hotel si leeyaa gudidii federaalka ninka weeren anagooday dhaqmeeda iyo civil society ee dadka xusaysta doorashada iyo oo ma aragne ka siyaayaan warka sidana is doorado nadaafadna is doorado iyo oo ka siyaayaan maaranne information ka sida nadaamka ah sida dadka la xulow dadka dad xulayaan dadka la kafadaa waajibka ka saaran inay xulaan dadka yani in ku warbiyaan ani weerin safaylan waan in gaablan safaylan waan in hadalni wari oo maarne habraay doorashada dhan yani in tafasiiliyan safaylan ka qanaani in doorashada qabaailka madax banaanya civil society oo lama sidooday dhaqanka ya ergida hawlaan aran tii yoni sheegan iyo umutan aran dhalaaldi amarka ki joolo duuri amarka ki joolo fuliyay yoni sheegan akhiran isbedel badan ya ko koy dadka india garoween qabaailada india garoween ona kamidana reereeda yana dadkii la kulmiyana dadkii yoni sheegan iyo wala dokumenti ku qornaaya daban qaadani tiina maaragne badan giriini akhiran ma yahbatay in walaagi walku bedelan meeli kooyan dad badan hadii dad badan hadii walaalkay guuraw shalay markii la kulmaanay walinay kala hadalay iyoonay hadda walaal soo warbaahinta ka dhig waleed in shal fogu walaa umataa tagee hoggaan lanka nagada oo maskaxan caasnaa lan mas'uul ah oo maxkamad dhaxdhaxaad ee umatun dhaxdhaxaadan ee gudub madaxa banaan ee walka hadal qoro ma ka hadalna
eed iyo eed aan dhibsani haddii dhaqankii bay la helay anna kulata maantana eed aan dhibsani wareysijay walbadan ayaana iga bahay dareemo badan ayaa ka qaadnay runtii maybaa kamid ah doorashada madi bilaawatay sagaal dagaalka bilaabay mudada muddo goboleedka doorashada ka hadaleen guuro mayl fadaaya madus hadda kelmadoomus haddaa ka hadlaayay markaas waqti xaadirkaas ka hadalna la fadaayay arna macnaha doorashadaas aasaan dhiidi kelmadoojay badanyin walaa oo reedan ka dhibsanaya maya kursigan jawaari lanwalan diidi male laakiin siduusu fadaaya waaye mayla tartama kursigii yaal ingiri waari hadalkaas eed iyo eed aan dhibsani waan tafaasiil badana ka biini hadal akhiyaaret mahayna hadal mas-uulna mahayna hadal lan oo geega amaaragna cadaaladan dooradii ka hadalaanu mahayna runtii balamato dhan ogda soomaali dhan ogda qabaa'ilada dhan ogiin yaa ka been sheegi jawaari tartanba ma galna walan diidi shahaadada nin kasta alanka diiday walan diidi sababta linka diidayna ummati soomaali iyo tafaasiilyaas un tafaasiilyaan marka markii kursigii kula kulmi dhibaatadaas ama doorashan ka dhiina ama tolkii walaankoydiina madaxaawis nagadi dabkiina intii maaragna brofesorkiina reelilin diidi usa sheegi guurow markii kursigiisa ka dhiidi maka hadalnay may ka hadalay markii oo kursigii lahakii la arayo hadalay ilaa may baan dareennay in uusa dhiib ahaay dabandaabada tolka eelay dulmaga tolka eelay in uusa hormoodka ahaay yaan qaadani leannahu markii horeba madii iska haysadiiba maka hadalna madii oo doga habahi hadda hadalay maka hadalna kursigii allahanagay midi laariyeed aan kuhumaadi guurow shaksiyadiis ninkaasaan fasirni may baan qaadanay in uusa tolka ka dhex jiro oo giibi yahay oo dadkoona maaragna in reerkun isgala akaabaabulahay dadkoona meelo ka fogayahay marka mayn aragnay yan abaabul goone ee ka jira muddo dhaadhahaada ahayn yaan aragni arrintaasi eediyadan kumaani marka intaasa asin gudbi haddii social media ting dadkaasa kula kulumni anku walaalkan ee walwasaadigeega noo dhahay walaalnimo iyo deegaankii darasmaayeena jilubku ay qabiinko miskiniini inuu saadna dhaha galo oo suga mas-uul sheegadaw sidanin shalqiibiyo ama sidanin la degaanama makafiladaana marka intaasa kula socona lankaas waraysjay eed iyo eed amaanaadna intaabadi oo sal iraadan lahayna oo ka been sheegadi mas-uuliyaddiisna meel hun kadhii ilaalsana sharaftiisi karaamadis taas daraadiya mani kasabtay oo ni kasabninagata inuuna hadalna ummati oga wal ogiin ayaa wala berjo hoobalin sheega arabta meeraasi asukuud ridla mayn qaadlahayna lankadiba aamusi lankunhay hadal jeer runhayan qaadlahayn laakiin boqolkiiba todobaatan walgorodka soomaaliweyn walijir ogiin inay walaada usaadigii ka hadalay inay qaadlahane sisaa inay qaadan ogna laakiin mayn artiinayaane in unun hajeedna ummato dhanna hajeedna soomaalina hajeedna dadkii oo ka jawaabay kursigan inay sax anhayna kursiyaal badan ayaa qaldan taas muddo hadda goobtay ma fadhiina laakiin kursigan hadii usa sax anhayna soomaaliweyn walgoratay ummato walgoradkaa goraday madii fiiriyaan kursigii walhanagi inay cadaaladan isku doorado ee soomaaliweyn goratay shaqsi walaalkana inay sudan ka hadalo warbaya intaa roogsado makafaladaana laakiin danwel walimiidis i galbajay ka jiraya hadale maylayn dareegnay lantolkun dibyahanun fadaw ama jeel ama hadda shaqadiya ka dhaha jiraan aragni nabadoone ee suuna la dareerna kursigaasay buuq marka kudhii ku damba ra-iisul wasaaraha maaragtay guddigii hala hadalay ku damba may oo jawaab u ku haleen arrintaasi guddigii is aragdeena may is arteen hoysin is aragdeen
بارك الله فيك. هو سؤال فايلة، سؤال بما بضمو كنتاوا يقدوغا مركي هورا سمنار ان ينفران مدك الدب سمنار كمركي ينفران دورشي ده كادر آسي كادر آسي تي هورب عنا قيشاق يقيشار حياتي مركي ان قدام بويتي عنا قدام كرسوغان لم بغالي مركاس وس تهر روغو يا كتر جمال رئيس الوزارة عمدي هوبي هوبي hobanta ahaan aan kanagi aniga iyo habaaran baaritaan qoyan ni weeren haddana la hoteelkii guura iyo kulanka iyo goshan hubnaade lama gabdhood iyo sidirega ayan oo gudoomiyaha gudiga doorashada federaalka ir hoggaamiyow warbaahin warbaahin badan iyo aruuriyan xogta xaqiiqada ayaan sheegni wali dab email ka diyaan sheegni walaaliya maaragne anoo aruuriyan xogta ayaan kadib ra-iisul wasaarihii ahaan la nagadan federaalka maxamed xuseen rooble madii iyo sharaxaadka biyan tan diblanka nagadi ahaa kursiga marka xaqiiqada taas waaye gudadeedaan ka mahadsanyin laakiin walaalkaan oo gudada ka mid ahay inuu si goone ah embeegsada oday jawaari oo ka been sheega eediyadan quugna wal oo maaragne waxyaaba badan aan inka dhahbay tafaasiil badana ayaa meelaha ka batay makafaladaana hadda mayka fadaane walaalkaana nka b raaligelinka b kolay tolkan eelayu khaasatan kursiga dadka marka hodlaandiga booraada iskale xusuuna oo qabaa-ilada ka midayy haddii oo gudida qiibka ahayna weli walaanyajay ama gudidii uslamid ahayeen gudoomiyinka saray qabeen laynigaba faylaanti laakiin walaanka fardheeradii walbadan ah inu hadda maaragna tafaasiil ahan inka dhaabay taasna inigusa raaligelinka biyo fadaana onna qabaa-ilada meeladagaas olmee inlaka olnaka dhex abuuran diyaar mingihini walaalnimada eed niilwiing inigusa raaligelinka bi odigan oday wiinga soomaaliya khabiir soomaaliya inus ngefe oo maaragna kursiga linhiro fadaay tartanka diiday usaara walmeela una kafaladaanimaa taas madi qoyd walbadan hadareyni abaabulaab ka jira markii walaalkaas diyan gudida laalagna kolay saan hore baan sheegay abaabul kale ayaa socda oo tolka ka dhaawada taas naftaryaniisu maanaha roojo fadaana walaalnimada gederi darisnimada gederi nolmihiini dadka usa ka dhaladi geega eed iyadan isjeelma marka intaas ayaa maaragna yaqiinka dare haddii ilaahi karaanaed gududan iyadan ka mahadsanyin ra-iisul wasaaraha soomaaliyan eed iyadan ka mahadsanyin sida sharafta leh qadarinta leh ee mudnaanta leh usan gaderi khabiirkan oo geega qabiilan hayn soomaali weyn boqolkiiba sagaashan iyo shan ka qiimayaan maaragna odaynimadiis iyoonay walgoradnimadiis iyoonay taariikhyay ka qiimayaan lanka walaalkana angorada waayo angoradan eeda ayadan ka maadnagaana waa tahay marka eedaan mahadsanta guurow madde una ku gudubna maaragta hadaljaysiisin aragdan iyo jawaabtiisin ku dhiibtan koonfur galbeed doorashada ku dhiyahayta guud ahaan lankan kuwiin oo maaragtay meelo roogo mise maaragtay walaabu mas-uul xiligon lafta garan waaye lafta garan saan aragdan kursigii brofesor maxamed sheekh cusmaan jawaarey gudoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka ee soomaaliya intii dhibaatadun usu kusuubi mayka qasabaya isle dhibaata o jar horta runta waaye hadalladaas tafaasiil dheer man baahan meela kolay horta madaxweynaha cabdiaziis hase lafta garan madii odayga ismar waayeen odayga kursiga intarta nafadaw laa korsurumi tolkii usa kursiga anka fadhiya ka mid ahayni kursiga ninaka tartamaya haydii habraa yanraha madiine dogii maba tartamaas madii cabdiaziis arii dood badan ah marta inii odaygii jawaari brofesorkii tolkii hakanada kursigii tolkii fadheedan iyogo midaysan si cadaalade arraan kursigii una allan adan hayna jawaari adan hayna anoo weydiisnimale
turkii eelay khaasatan hoosmadin indhega turkii boorad kursigii meel dakaalama leh cabdiasiis oo ka diidi kursigii ninhay ilaa amar dambe doorasho xalaale la kala ama kalan hay nidaam faylahoo sidii walaawun lahan qori xabraai lahan qori ama nidaamkii lahan mari oo doorashadana ninka sheegantii dib nahan iskana dadaw lankalena walaan oweydii male ninhay arni iyagoo sidii la rooga cabdiasiis ha adkaaday haka noogi meelkumar waay shahaadada hadda lan diidi do shahaadadii doorashada gala hadda waa lan diidi sidaasoo la socotaan dogi kursiga madi annagii warqada qorni cabdiasiis aan gudbini cabdiasiis madi warqada aragii nin weeri noo siiyey xubnaade yaa nin weeri ada hor fadheeni su-aalo walaa na weydi onuuna jawaabay siini kursiga in maaragna adigu lamwiin ahaa kareertan walaalasanari abiibdaan sheegni noo garaysidi waynaaray dhaqankiiyaatin laantin walmadareerow balanmaysinka gaadee kursigii in maaragna sidii sanfadaasan maamulatan faragelinna siinka suubina malankaasa siinka gaadee naari saasaa kafaataa marani maalintii in hafaataa marani maalintii la maadna anagu oo meeli roogo walaalkana ah wasiirna ah ilwaamna ah yaa la magacaawi arrintaas eed iyadaan ku xumaani etan idaada haddaan sunuuniya ka mid ahayti dacwo ku galni marka dacwadii yaa socoti dacwadii kursigii la haki cabdiasiis weli usumeynaha kolley madaxweynehi dalku awoodis iyo maaragna yaa isticmaali laakiin xabraa ama nidaam doorasho sidii laka galaay malina dhaganno kursigana magacaw ma hayna meel fadaay doorasho hay anuna magacaw kaasaa ku horjeedni sida qabiile ama adduunka nanisku doorda sitaa furum doorasho horii xalaale qotolka maamuladow maamulka gobolkana amniga iyo nidaamka doorashada ilaaliyow haddii lanki haddii baldami doorashada dhatii walka galada umato dhan aragaas korjoogtii leta markaas wala laari lahay laakiin doorashadii magalaas oo boqoytii eeda iyadaan kumani haddana mayli ognaantii doorasho meelinka dhiina ee kursigiina umatii soomaaliya walgoradka ayba hakiyan sidii haddan hakiisanya ilaa doorashii sax ka dhiyaasona oona kolley cadaalada isugu weyna maayo walkalona isugu weyna male odigaasna saasaa kashal tamni isagoo nabadiskabaaku tamni gadaal dadka hadda social media ka hadalayaan wala haddii la abuuray tolke iskoorsheen ee madan iyo arag ahayna taasna kolley wali umato ka qaban ama umato kayin iyo ka hadana marka arrinta intaasaa kale kulugni baydhowo doorashada lan walba ka dherginye lanba meeli haka taabitiya ka hadalay laakiin kursigiuna lahaynay eelay ama booraad lahay wali dhibey uleesa kale kulugni yaantaase alxamdulilah ugu dambeyntii inaba doonado eed yeedan mahadsan erog korne walanun ogayni yajara oo maaragtay dhibaato kaled lafta garan beele eelay uusan hay waayo sababta aqalka sare markii la xulay isla kurso oo beele eelay iyo xariin ku dhexeeya ila wayla man karta maasan ari diidi gebi ahaan buu si qaaday haddana markii la maado uusan weerar haka qaadow lan oday oo waayeel oo maaragtay insheegada oo garyaqaan oo maaragtay insheegada soomaali dadkii dowladnimada wal ha ku dhisi oo dastuurka ha qori oo kumid tahay oo soomaalida oo dhan unsuru maase intii uusa maaragtay magaaladii tiis uusa maaragtay ka dhibaatay oo uusa ka bahdila walanun ogayn oo dhibaata eh oo lafta karen beele tiitiis ho nagad iho uusa nagada iyo beele eelay ku dhexay ya jarana su-aal fayl oo kole arte lanka hadib madaxweyne iyo ama mas-uul be usiila kafadeeni cadaalad nagada usiila kafadeeni umato dhaadhaada nagada usiila kafadeeni lugunlama fiino dayta nagada maari korna meenaha una naqoy maari korn laakiin usiila kafadee oba nagad waaye wali
umtaas ku fargal beed qabto dhibeed qabto iyo qabna oo dheefbartona dheeftasa qabna laakiin anuma ka aragna cadaalad iyo sinaan iyo maaragna si oo hadigeega deegaankaas degnaanshadiis uqooyasa amna hadi ilaa hadda mala kulugna dhib badan yaa kula kulugna meelo dhib badanaa ku socda ilaahay ka furraayin baa ma weydiisaan cadaalada ilaahay iskale in cadaalada hanaga dadkada mas-uuliyiinteenna ani ilaahay gorosi in cadaalada iyoonay dadka sinaanta la dhagma tilkal ayaama waaye adiyada wareegto dhanka geeda roogari marooga in dadka kasbada ama tolkasi cadaaladeen kasbada oo si ka haboonta haddii la kuwaayona olay dhibkii meelo ka dhigi dhanka mas-uule dhanka mas-uulka ah ayaa la kala saartama addunyo akhar marka taas mas-uuliye waaye una ma aragna dad cadaalada oo hadigeega leeyin sidii dhafada oo doorashada hufnaantii lahanka talagala warbadalahan ku qoray ayaa meelo ka socota maaro korna laakiin intii un hadda mitaabati ayaa ka sheekayaan oo looleyse badanaa kula kulunay haddana waana dareensagna dee may kualsadaane dadka deegaankaas degaw in cadaalada horseedaan waana kurun sheegaan qabaayil iyo qabiil iyo walaagas lakabaha taasa ku codsadaan deganaanshana saasa la kale walaaltinimada naftarje ee meelo ka jirta xoog iyo sandad iyo ee walaalnimo ka jirta marka may ka codsada lahayne madaxweynaha koonfur galbeed naftiis in cadaalada hangnagada intaasa ku codsada lahayne haddii ilaahay karaal nagada waana hangnagada doona oborashadiis jibanka nagada haddii ilaahay karaalnagada eed iyo eedaan maadsantay nabadoone wabillaahi towfiiq walaalkay khayr badan kii rajaya.